السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري ويا صاحب خلومات وصلاة ماي فضل دمر سوبر سبسكرايب تار سوكر نصار نبان تبقى طالين سلامي أبين وناكسن حلقي كوتا وناكسن نشاء لك محدود تاقن أكو كنت راست ويلد سوى تشيد دار محكو تشيركم بقل إلا بيكوتن دولار يو اس دي تسوى تقن عمل ورتا قيمه أما قيمه مقرن صايي ولي واب تيا أرغس كولي عدي كفاية سنكريسا qiimihii wali waa ab oo 100kii garan sa tiyaaragas imka 16 dollar baa lagu sarifay halka waaga hore 12 dollar lagaa sarif jiray so halka 3 dollar ama 4 dollar baa saaran oo faa'iido macna today aanay ka sameeynay qaybta tiyaaragaska wax magaran sa runtii mala iska magaran sa adigu agosto ee ugu dambeeyay 2022kii qaybta iyo shirkadda ee banaamijka bariyaan ku dadaal ayaan ugu badnayd dadaal ma ahan macnaha gaar ayada bixina laakiin sidii macnaha dawa garana sawaska website kan waxa lagu magacaabaa m hall sim vip qaybtiisa koobada ma fab 1 kiisa waxa ka sameyn kartaa $8 kuwaar wax laga sameeyay marka ugu badan $2 laga sameeyay kan FAB1 ama qaybta koobad ee waxa ka sameyn karaysa USDT bal log out baan leeyahay kadibna insha Allah waan istaweyn gelin doonaa oo ka meesha qorata mi ay ku dhufan doonaa kadibna waxaan taaban doonaa sign up kadibna meesha email bank shaqadan soo kala password password kan kulli baarin doonaa kadibna invitation call kan halkaas ugu soo qorin doonaa aan tan waxaan taaban doonaa meesha qorantahay sign up inta kadib waxaan taaban doonaa sign in anuu gudaha soo gali doonaa gudaha markaan soo galo waxaan sameyn doonaa halkan production ka akhriyaan karaya qaybta kooda wuxuu kuliya waa free oo 2 points soo ka sameyn karaysa every day so wixii garanaysa FAB koobad qof uu stay lixan buu kuliya wuxuu gashanaya ma 18 FD wuxuu ka sameynaya 8 qaybta laba stay lixan buu qof gashanaya FD wuxuu ka sameynaya 14 doonbaan leeyahay anu shalom cream waxaan dooran doonaa FAB1 waxaan taaban doonaa marka qoranta recharge markan taabto TRC 20 USDT dooran kadib waxaan ku sii dhufan doonaa koobi address macnaha tiraysa toob inta soo geli doonaa kadibna USDT waan ku dhufan doonaa kadibna insha Allah baas baan leeyahay halkan 18 USD baan gelin doonaa insha Allah next one sii leen inta kadib waxaan samayn doonaa marka qoranta coin baan taaban doonaa receive waan sii leeyahay si aad u tolaacdo aan ku soo dirsado waxaan ku soo laaban doonaa website-kii kadibna qaybtan garan sa TRC 20-ka waxaan iman doonaa FAB-gayga already halkan ayuu kugu soo qorni doonaa sharba cream kadibna waxaan taaban doonaa meesha qorni sa complete kadib anigu imika to complete baan dam ku dhufto waa kan macnaha adigu minada ka hor sumana sharba cream waxa sameynaysa marka taskiska iyo teamka VIP waxaa meesha mad kala soconaysaa meesha qoqolta shaala withdraw baan ku dhufan doonaa and then shaala bakrim areas dib ugu gelin doonaa halkan shaala password-kii ayaan gelin doonaa marka okay so kuna xaq xumaan fi iyo xuy leeyin hal door biga goosanayaan xuk leeyo xuk soo gaaraysa macnaha 7 door ayaa soo gaaraysa oo si automatically ku soo gaaraysa okay adiga in 1 minute gudhi insha Allah in ugu soo gaari doonta ama 1 minute gudhi bi ku soo gaari doonta waatan $7 al dollar bi insha Allah in goosteen sidii sheegayeen marka salaam kareem assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baa maasantin dhamaantiin ba kulli wixii kale insha Allah faa'iidana wadi soo dhigi doonaa